wasaaradda dekedda ee gaadiidka badda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in qaab casri ah loo dhiso xarunta maamulka badda Soomaaliya iyadoo qalab casri ah lagu rakibay, taasi oo sahleysa in wasaaraddu ay si toos ah ula socon karto dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira biyaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya mudane Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo maanta kormeeray xaruntaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey qaab dhismeedka xaruntaasi iyo muhiimadda ay ugu fadhiso maamulka badda Soomaaliya. Maanta waxaan soo kormeernay isla markaasna soo indhaynay waaxda badda ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda qalab xafiiseed iyo qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo ay badda Soomaalidu u howlgeli lahaayeen, taasoo aan ku guuleysanay in wixii maanta ka dambeeya ay ka howlgeli doonaan sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka socda badda Soomaaliya gudaheeda. Halkan marka waxay ahayd xafiistii iyo gurihii ay jiifa lahaayeen shaqaalaha qaybaha heeganka iska leh in 4 saacba ay heegan ahaato oo qalabkaas satellite ku shaqeynaya uu heegan ahaan doono. Guud ahaan xarunta maamulka badda Soomaaliya ayaa isugu jira xafiisyo maamul, guryo loogu talagalay daryeelka shaqaalaha xaruntaasi ka howlgalaya, iyadoo mashruucaasina ay gacanta ku haysa hay-adda ICAP oo ah hay-adaha midowga Yurub u qaabilsan horumarinta badaha. Agaasime Dhagaxtuur ayaa uga mahadceliyey dhammaan hay-adaha gacanta ka geystay, isagoo xusay inay tahay guul dowladda Soomaaliya u soo hoyatay in la helo qalab casri ah oo lagu maamulo badda Soomaaliya. Guul aynu tahay ku hadlaya magaca wasaaradda madaxdeeda iyo staafka wasaaradda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeedna, waxaan uga mahadcelinaynaa qolyihii gacanta naga siiyey oo hawshaas nagu gacan siiyeen. Waa mahadcelinaynaa mahad alle kadib, anagana sharaf anay noo tahay inaan maanta awood u yeelanayno inaan ogaano waxa ka socdo biyaha Soomaaliya gudaheeda. Marka hawshaas ayay ahayd maanta. Waxa faa'iido kaloo ah in maraakiibta Soomaaliyeed hadday dhibaato la kulmaan ay communication nala soo samayn karaan oo toos inoola soo xiriiri karaan oo aan anagu ogaan karno meeshay joogaan iyo waxa ka halaysan. Waa markii ugu horeysay oo xarunta maamulka badda Soomaaliya ay ku shaqeysay qalab casri satellite-ka ku xiran, iyadoo xilligii dowladda dhexe ay ku shaqeyn jirtay qaab sidan ka dugan. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahin Sheekeye, warbaahinta qaranka Muqdisho.